Bakhtiga tiro maleeshiyaad ah oo uu ku jiro horjoogihii khawaarijta ku soo qalday weerarkii naflacaarinimada ahaa ee ay fashiliyeen geesiyaasha qarankeena ayaa laga soo saaray dhulka hawdka ah ee dhaca Awdheegle, taas oo ka dhigan in uu sii kordhayo khasaaraha canaasiirta uu gobolkooda dhacay ee shabaab ku gaaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgal kooban oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 14 Oktoobar iyo gorgor ay ka sameeyeen meelaha hawdka ah si looga daba tago khasaaraha khawaarijta ku gaaray 2 maalin ka hor weerarkii fashilmay ay ku soo qaadeen degmada Awdheegle. Taliyaha guutada 14 Oktoobar gaashaanle dhexe Nuur Maxamed Gaawo Nuur Farey ayaa howlgalka nagu weheliyay. Taliya soo dhawow bal khasaarihii ugu dambeeyay ee cadowga oo marba isa soo taraya. Wallahi Sibriyo saad arkiisaba meelahan soo marnay waxaad arkiisay khawaarijta bakhtigooda iyo meelihii ay dhaawacdooda intay ma arkin oo ishaag isugu geeyeen ay ka sii qaadeen qaar kamid ah ay ma arkin oo qaadi waayeen sida ninkii amiirka ahay oo arkayso kaliya joogihii jabhada ahaa oo bakhtigiisa soo dulistay qaadi waayeen maadaama uu bakhti ka dhigay xoolo xaraam oo ummadda Soomaaliyeed oo ka dhacay loo maalin kasta loo jaray saad arkiisay waxay sameeyeen si aanan anagu arag waxay ku rideen kali waana ka soo bixino arkayso geedka hoostiisa soo dhignay marka waxaad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed wixii masiibadan dhacday ama masiibadan dalka ay ku hayaan ay ka xooloodi ka qaadeen handana ay rabaan inay ku gubaan ma qarsoon cid walba oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku sameeysan ama xaqooda inay dhacaan xoolahooda intay dhacaan handana qarax inta soo sameeyay ku gubaan sidaas oo kale ku dhacay.